كرد مركي مدهوين هاد دولاد قبلات كونفور قلبي صومالا شريو سكت او اي قاركو ميدا قراج اي وزير دا يا وليبا جيكو قدا مقالا دا بايدوش رجرايد كقوبة دا تريا مدهوين ها كونفور قلبي دا عبد الله محمد ادريس لستو يا ملاك ابراهيم معلن ليسامو او كميدا ملاك دا دقل يمرفلا ويقون ايدهان رواي قلو وزير دا اصبا توسو مقاوي مدهوين عبدالاساس محمد لفتقرين لنه كالوان بلوشدرار كونفور قلبي دا انك باغين تي دولود يولا شاقين waliba isla marahanta asay wasiirada usum isla marahanta asay ilaahay ku toogana anti la garab galay halkan ulus la magacaabay way bana baarlamaanka koonfur galbeed saas haato ay ku asana anti aan sahayn golaha wasiirada isla marahanta asay tus magacaabay madaxweyne abdulaziz maxamed laftagareena wasiiridii la magacaabay shalay madaxweyne abdulaziz laftagareen wasiiridii is magacaabay hordhahay taageeradiyo madama wadankun maamulka ku meel gaar ah oo mashaakiladii isku badanayeen ku jiray ku meel gaarkiisa adil qubahayna saadun qata maamulku heligii ku meel gaarku ku bahay abdasiis ilaahay alfdi ka wali bulshadeena aan baahantay in la in shaqeeyo iyo ma ayo aansanay shirka jaraa'id una qobadahayna bulshada inuu kala hadalna in wasiiradaas la hadhawaayo oo la taageero si leen garab suluma maamulka ata ku meel gaarku ku bahay oo koonfur galbeed waxyaabaha afartiisan la sugaayay baaqadan sidii liin qobada haddii in isgarab sirin walqabsamo ma la haddii liin ogolaana qof ka dhisheen ilaa iyo la ku ogaado in is shaqada tiis in gudu korna lan kamay la faday in liin mu'aradna barkay usuuna dalka walka leey dadka la dhaladi haddii geeko markii ku isku wayo la mu'arada usuun bariyay dhirfay wal hadlaaye marka may fadaana in la hadhowaay wasiirada ani supporter leenagada lankun odiga ee hoos shaqada ta ka usub naftii tiidisa shaqadiisa ka dhiri gala bulshada iyo baarlamaanka ma in sheegana hadii ilaahay taala ka nagada anay la garab surmo maamulkun sidii uu in shaqeeyay fadi la ka caawiy aad umudda kale heje in ku koyna shaqada dadka leendar leh ku noogano aadiyo saarnaan hadii ilaahay taala ka nagada marka shirkaan jiraa id walaasa ka saabsinyi bulshadaana koonfur galbeed oo ay ku codsadaan in maamulka si dhabeyn garab surmaan wasiiradii la magacaabay galbeed oo galiyaano ogolaadana hadhowayaan baarlamaankana saas oo kale aan ku baahno waa billahi tawfiq oday siyaasi aan ahaa ururka bulshadana wakiilka ahaa geeku wayba sharjaraad ku qabanay ani iyo nay golaha malaaqeeda qayb ka mid ah ururka bulshada qayb ka mid ah wayba la ka taageeray tobankii wasiir oo madaxweynaha koonfur galbeed abdulqaadir abdullah abdulcaziis maxamed xasan uusan magacaabay lafta gareen iyo la ka taageere haddii walyar ka taabada tobankuu wasiir horta toban wasiir oo lankanka shahaada yar masara wadada dad dhallinyaro oo firfircoon oo dadka lambaahanaaya e iyo la magacaabay xanuun muddo wal markii taageere lambaahanya wal falanqeeyas wal waxuun sheegaya wayba ku codsadaya dadka ummadda koonfur galbeed dowladdu curdan waa hata bilaabati wali dhibaato la hadlamarooba hata magohorta tumanki in koreyte la suubii haan kaleena shaqada oo usata amaranka baahi shaqooyinkaas hata usa amaranka baahi wayba ka mid ah dib u heshiisintii usa ka baaqi arrimoogii oo dhibaatadii baydhow ka dhiidi arrimoogii mukhtaar roobow dabagalji oo usa ballan qaaday ayaa hataa higanka bahi ilaahayna ka guulaysiiya arrimoogasay usatay meelanka maqonya guula aan rajeeyan hoobaha naga doon anti kale oo wasiirada laga talagalaya la magacaabo doona wayba shacabka reer koonfur galbeed shacabka soomaaliyeed aan ka baaqayaha wasiiryaalkii hata la magacaabo in la taageero boqolkiiba boqol taageerna taageero darada waay wala dhibaatada u niinsheeni wayba kana nagadeeya lan alla lankii oo wal sugaayay oo wasiirnimo sugaayay mise oo rajo ka lahaay haddii uu geeka toogid nagada waayt ilaahay calafjay ku helo waay beriyeya hele namba waqtijaya leya wayba codsadeeya shacabka aan sheegaya ururka bulshada aan sheegaya ummadda meelkas iyo roogta aan sheegaya in la taageero golihii wasiirada oo tumanka hayana oo la magacaabay faysal dhaa usan kjs tv magaalada baydhabo.